iyadoo muddooyinka u dambeysay uu ka socdo qorshe magaalada amaba master blank ay yeelan doonto magaalada Borama, ayaa maanta wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta Somaliland oo kaashanaysa dowladda hoose ee degmada Borama waxa ay dumiyeen deerar iyo guryuhu ku dhacay master blank ay yeelan doonto magaalada Borama. Waxaana howlgalkan ay goob joogaa maayorka magaalada Borama iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda howlaha guud. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xiriirka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda howlaha guud. Waxaana hadalka ugu dambeeyay iskuduwaha wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Awdha. Saaka wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose oo iskaashanaya waxay olole ku qaadeen dhammaan deerarkii khilaafsanaa qorshe magaaleedkii loo sameeyey magaalada Borama. deer kastoo khilaafsanaa oo wadooyinkii la sameeyey dhex yaalay oo bartanka wadda kaga dhacday ama dhinaca kaga dhacdayba dhammaan diirarkii khilaafsan dhammaan tusaaka olola lagu fuliyey dhammaan shirkadaha laydhka ee biraha uu ka dhex taagan yihiin wadooyinkii la baneeyey ee weliba la caddeeyey waxaanu baaq u diraynaa in si ugu dhaqsaha badan ay ka furtaan oo biraha ay ka dhex qaadaan dhammaan wadooyinka la baneeyey. arrinka saddexaad waa digniin. waxaan u diginaa dhammaan cid kasta oo wadooyinkii la baneeyey rabta inay ku soo noqoto ama xidhay waxaan uga digaynaa inaan dibna loogu soo noqon karin waddo kasta halkii martay cabirka ahayna sida loo daynayo qof kastoo ku soo noqda oo isku dayno dib ugu soo noqdo waddadii la baneeyey tallaabo sharciga oo faqsan bay ka qaadi doonaa wasaaradda howlaha guud ee dowladda hoose iskaashanaya. ujeeddadeenna guudna waxay ahayd inaynu gaadhno Borama qurux badan, Borama bilicsan, iyo Borama qorshaysan. qorshihii master blanka ee magaalada Borama ee socday ee gabagabada ahaa waxa saaka fulin gaara lagu sameynayay dhammaan deyrashii soo galay wadooyinkii loo qorsheeyey master blanka cusub ee ay yeelanayso magaalada Borama. runtii dadweynaha waxaa loogu baaqayaa in wadooyinka la sameeyey cid alla cid ku soo xadgudbi kartaa, in aanay jirin, in ay noqon doonaan kuwo sidaa iminka loo ilaashay iyo si kasii daran loo sii ilaalin doono. dadweynuhu qorshaha loo sameeyey ma aha qorshe wax weeye khiyaaliya, ma aha qorshe beena, waa qorshe rasmi ah. maayorka magaalada Borama mudane maxamed axmed warsame oo gudoonbeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxa waqtigii ugu dambeeyay aynu ku jirnaa qorshe magaaleedkii magaalada Borama kaasi oo gabagaba ku dhow waxaa markaa maanta howlgal aanu ka samaynay guryihii deyrarkii uu ku dhacay master blanku, taasi oo ay ahaayeen toddoba guri oo deyrarkoogii uu saameeyey master blanku wadooyinka ku dhacay. markaa deyrku ayaa waxaan fulinay in wadooyinkii la baneeyo, sidaa darteedna la gaadho in waddadii ay noqoto mid isku toosan. waxaa jiray dadka qaar ugu talagalay in meeshii la baneeyey inay ka dhistaan deyr iyo deyrar hore u dhisnaa labadaba. maanta waxaanu howlgalka aan ku samaynay annagoo iskaashanayna wasaaradda howlaha guud aanu fulinay inay noqoto waddo isku toosan oo bannaan oo noqota qorshihii magaalada sidii loogu talagalay. waxaan rajaynayaa in magaalada Borama bilicdeeda iyo quruxdeeda ay ku xidhan tahay inay yeelato dariiqyo, taasina waxay noo saamaxayaa sida ay bulshadu u soo dhoweeyeen, ay raallida uga yihiin, ay u aqbaleen inay noqoto dariiqyo wanaagsan oo dhinac walba u socda, kuwaasi oo fududaynaya isku socodkii magaalanimadii iyo horumarkii aan hiigsanaynay. waxaana rajaynayaa muddada kooban ay nagu soo aadan inay hawshaasi dhammaato haddii Ilaahay dhaahdo, oo aan ka dhaxli doono horumarkaasi. talabaadna waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshada reer Borama sidii ay awalba ula shaqeeyeen inta dhimanna ay ula shaqeeyaan. Cabdirasaaq Cumar Micad Awliyo, Telefishinka CBA, Borama.